محمد موسى ديري وزير كحيانك وزارة داريمها قدها سمال لان يصري يقاس عبدالله فاذا ليمان تليها قودي عيدان كبوليس كسمال لان ايامان تهور تقي كلان اللغاتي قودي دا نواد قل يدا اريمها قدها يدفاع اريمها دبادا يقولها قورتي دا سمال لان كلان كاسو قودة هان باي دبات شوكا هدو ورباهن تا ياماركي وصور دمالي وحا ورباهن داسي ودا جراو لها لاي قدوميها قودي دا سي عبدالساق هي تليها قودي عيدان كبوليس كسمال لان وزير كحيانك وزارة داريمها قدها سمال لان وحانو غورين ورباهن تلاها oo sheegay in iyagu yareen wixii ka soo baxaan lagu soo bandhigi doono golaha guurtida Soomaaliland maalmaha soo socda waxaan hadaladiisi ka mid ahaa anagu ah gudiga nabadgelyada arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha guurtida waxaan kulan la yeelanay isxuq wareysiya oo shaqadii maalmeedkii caadiga ahayd warbixintii aanu kala qaadan jirnay gudiyada golayaasha iyo hay'adaha nabadgelyadu ciidanka booliska iyo wasaaradda dakhliga runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadanay maadaama aanu kala fadhigii lixdanaad ku jirno waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaan u gudbinayno marka waxay ahayd un xogtii shaqo maalmeedkii caadiga ahaa ee qaranka ay u hayeen un baanu ka wareysanaynay dhanka kale iyaguna waxa halkaasi ka hadlay sareeyagaas cabdillaahi fadl iimaan taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland iyo maxamed muuse diiriye wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa taaka noo yeelay gudiga waxaanu iska wareegsanaynaa xaaladaha nabadgelyo ayaanu isku xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliska wixii warbixin ah iyo wixii aynu weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsanay si fiican baanu soo afkaranay marka golahay kulli warbixinta guud siinayaan kahor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo waa kaada idii shay gudoomiyadiiba la qaaday in maalintaa goobjoog ahaan doontaan si wanaagsan baanu soo afkaranay howlaha iyaga caadiga ee nabadgelyada ayuu maanu iska wareysanaynay iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka guurtida taliyaha booliska ayaa warbixintii wixii aanu isnadhiida siiyey runtii waxa Soomaalida waxa ku maamada rag gogoshi waa nabad dowlad gogosheed waa nabad madax haddii aanay haysan nabadgelyo waxba dhaqan mayso waxba dhisan mayso cibaadada xitaa cidhiidhi karaysa dee iimaanka laga horreysiyey nabadgelyada waxaan ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa tafaashiisheedana gadaalba ka heli doontaana kulli golaha guurtida warbixintooda kusoo dari doonan hase yeeshee waxaan xoogga saari doonaa haddii la yidhaahdo shuruucda nabadgelyada si loo hirgelin lahaa qodobka weyn ee kasoo aanu muxuu ahaa doonina idin sheego shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa wixii wax ka dhaman yihiina loo dhammaystiri lahaa ayaanu isla soo qaadnay dhan walbo iska tusnay muxuu ahaa nabadgelyada iyo xaaladda iyo qarankan halku marayo waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahiya caalamiga badcas 14 tv magaalada hargeysa